kusoo dhawaada warka subaxnimada aan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarkoon meel ka farada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah wasiirka warfaafinta maaraya oo ka hor yimid bayaankii ay xildhibaanada dir kula safteen xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaasina si weyn ugu soo horjeestay filla Soomaaliya muddo 4 sano ah u nacamleenaya filla Soomaaliya iminka waxay keentay wasiirkii warfaafinta markii xilki laga qaaday kadibna uu ka soo jeestay Kenya ololihiisa ayaa iminka waxa uu ka soo horjeestay damaca filla Soomaaliya wasiirkii warfaafinta Soomaaliya maxamed cabdi xayir maareya ayaa si adag uga hor yimid bayaan ay shalay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee daabacsan filla Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland master maareya ayaa garab u hoggaaminaya oo isku jira xildhibaano odayaal iyo siyaasiyiin ay isku mowqif yihiin ayaa sheegay inay ka xun yihiin qaabkii loo soo abaabulay qaar ka mid ah xildhibaanadii gobolladaasi oo shalay sheegay in xukuumadda federaalka ay u wakiishteen inay soo magacaawdo xubnaha Soomaaliland ku mateli doona guddiyadaasi sidoo kale waxa ay shalay xildhibaanadaasi ganafka ku dhufteen dalabkii guddoomiyaha aqalka sare ee ahaa in xubnaha Soomaaliland ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal ay iyagu soo magacaabi doonaan maareeye oo maanta war saxaafadeedkaasi soo saaray ayaa isugu sheegay in qodobadii shalay kulankoodii ka soo saareen xildhibaanadaasi aanay waxba ka jirin shaaciyeyne oo sharciyadna ku fadhin ayuu yiri anigoo ku hadlaya magaca xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye magaca xildhibaanada labada gole ee dir waqooyi ee aanu isku mowqif ka nahay iyo magaca musharaxiinta madax dhaqameedka iyo bulshada midnimada u taagan ee dir waqooyi ee aan codkooda gudbin karin ee ilaa xalina soo wacayay iyagoo ka xun qaabkii loo soo abaabulay ama ay u hadleen qaar ka mid ah xildhibaanadii ay doorteen 4 sano ka hor waxaana halkaani ku caddaynaya ayuu yiri in qodobadii ay shalay kulankoodii ka soo saareen xildhibaanadaasi aanay waxba ka jirin oo sharciyad ku fadhin garab uu hoggaamiyo oo ka kooban ayuu yiri qoraalkiisa maareeye si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii shalay soo hadlay ayaa waxaa soo adeegsaday filla Soomaaliya isla markaasina waxa ay doonayaan xildhibaanadaasi inay filla Soomaaliya abaabusha halka guddoomiye cabdi xaashina uu doonayo asiga in looga dambeeyo maareeya ayaa sidoo kale sheegay in xildhibaanada kulankaasi yimid ay ahaayeen kuwa ay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya filla Soomaaliya oo culays ku saareysa inay taageeraan rabitaankooda si mar kale ugu soo laabtaan kuraastooda sida uu hadalka u dhigay master maareeye waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu jiro heshiis uu ansixiyey baarlamaanku oo dhigaya in xukuumaddu ay u madax banaanaato maamulada kuraasta dir waqooyi kaasi oo ay shalay cuskadeen xildhibaanadii garab istaaga u muujiyey dowladda filla Soomaaliya waxay sheegeen in heshiiska baarlamaanku ansixiyay ee golaha wada tashiga uu ku jiray qodobba dhahayo dir waqooyi waxa maamulaya xukuumadda taasi oo aanay waxba ka jirin waxa halkaani ku lifaaqan ayuu yiri heshiiskii baarlamaanku ansixiyay master maareeye iyo xubnaha uu sheegay inuu ku hadlayo afkooda ee kasoo jeeda beelaha waqooyi ayaa taageero xoogan u muujiyay in doorashada xildhibaanada loo raaco habraaca doorashooyinkii 2016-kii kaasi oo ay dhowaan soo jeedisay madasha xisbiyada qaran xildhibaanada durraa kulmay waxay ku xadgudbeen sharciyadda uu nagu xukumo iyo sharafka adeerkood cabdi xaashi cabdullaahi oo ay sheegeen in aanu haysan sharciyad uu guddiga doorashooyinka noogu magacaabo annagoo ka xun waxaanu u sheegaynaa in uu sharciyadda ku haysto ugu dambeyntii waxaa war saxaafadeedkaasi lagu sheegay in dir waqooyi uu hoggaankooda u sarreeya uu yahay guddoomiye cabdi xaashi isla markaasina ay u daba fadhiisanayaan inuu soo magacaabo guddiga doorashada ee matalaya gobollada waqooyi si kastaba kuraasta beelaha waqooyi ee Soomaaliland ayay xiisad xooggan ka taagan tahay maadaama ay siyaasiyiinta beelahaasi ay ku kala qaybsan yihiin cidda magacaabaysa guddiga doorashada oo ay isku hayaan xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare si kastaba ha ahaatee maareeya ayaa kasoo horjeesta filla Soomaaliya iyo asxaabtiisii hore in muddo ah la soo shaqayn jiray maadaama wasiirnimadii laga qaaday hadda waxa uu la saftay guddoomiye cabdi xaashi iyo madasha xisbiyada qaran isla markaasina Kenya ayuu jabhadnimadiisii kasoo bilaabayaa dhinaca kale war saxaafadeed dowladda federaalka Soomaaliya dalab hor dhigtay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle war saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay doorashadii guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle kaasi oo shalay lagu doortay magaalada Johor wasaaradda ayaa bogaadisay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo hay'adaha amniga oo ku guuleystay in doorashadaas ay sidii loogu talagalay u dhacday sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka dalbatay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle inay soo dhameystiraan howlaha ka dhiman doorashada maamulkaasi doorashada shalay ka dhacday magaalada Johor oo lagu tartamay xilalka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo labadiisa ku xigeen ayaa waxaa ku soo baxay 3 musharax oo ka mid ahay xubnihii u tartamayay
xog xasaasi ah baarlamaanka Hirshabeelle oo doortay gudoomiyihii labaad ee maamulkaasi isla markaasi wiil dhalinyaro u doortay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle sidoo kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo si adag uga hadlay tabashooyinka ka jira doorashada Hirshabeelle gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa goor dhaweeyd shaaciyay in Cabdixakiin Luqmaan Haaji Daahir uu ku guuleystay doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa helay codadka gaaraya 77 cod halka xildhibaan Goodir oo la tartamayay uu helay 21 cod waxaana xumaaday hal cod sida ay shaaciyeen gudiga doorashooyinka Hirshabeelle doorashada gudoonka baarlamaanka oo lagu ballansanaa in ay qabsoonto galabta ayaa saaka la soo hormariyay waqtiga inkastoo ay soo gaartay xilli dambe Cabdixakiin Luqmaan Haaji ayaa ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya ee Suudaan waxaana uu aad ugu dhow yahay madaxda filaa Soomaaliya oo taageero weyn uu kaga helay guushiisa xildhibaan Siraaji Sheikh Isaaq ayaa isna loo doortay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle kadib markii uu tanaasulay xildhibaankii la tartamayay ee Saadaq Salaad Warsame xildhibaan Siraaji ayaa si gacantaag ah loogu codeeyay waxa uuna sidaas ku noqday gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle gudiga ayaa sheegay in hadda lagu dagali doono doorashada gudoomiye ku xigeenka labaad oo ay u tartamayaan xildhibaanad Canab oo hore xilkan u haystay xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Hirshabeelle haddana ku soo laabtay baarlamaanka labaad siyaasiin odayaal dhaqan iyo xubno ka socda qaybaha bulshada ayaa goob joog ahaa doorashada maanta ka socotay Jowhar waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay soo dhammaato gabi ahaanbo dhinaca kale Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo si adag uga hadlay tabashooyinka ka jira doorashada Hirshabeelle madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa markii labaad maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle waxaana la socday taliyihii hore ee nabad sugidda sanbaloolasho oo si weyn ugu soo horjeeday madaxweyne farmaajo isla markaasina ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Hirshabeelle madaxweynihii hore wuxuu ujeedka safarkiisa ku sheegay dib u heshiisiin iyo xalinta wax walba oo tabasho ahay kana dhex jira beelaha halkaasi wada dega xilli magaalada Jowhar ay ka socoto ay doorashooyinka lagu dhisay maamul cusub Sheikh Shariif waxaa safarkiisa ku helinayay siyaasiin iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle waxayna ka midaysan yihiin sidii loo xalin lahaa tabasho walba oo jirta inta aan la guda galin doorashada maamulka tan madaxweyne wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in la xaliyo marka ay taagan yihiin sidaa daraadeed haddii aan maanta la xalin wax ka jira Hirshabeelle wax kale ayaa imaan kara ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxaan rajaynaynaa in doorashada Hirshabeelle ku dhacdo si nabad ah ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore Soomaaliya wafdiga madaxweynihii hore waxaa ku jiray taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolasho oo ah xubin ka mid ah madasha xisbiyada qaran sidoo kale Sheikh Shariif waxaa dhinaca taagnaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawi Xuseen oo ah qofka ugu cadcad ee la filayo inuu ku guuleysto xilka ugu sareeya dowlad goboleedka Hirshabeelle inkastoo ha ahaatee xaaladda Jowhar ayaa iminka la saadaalin karin qofka madaxweyne noqonaya dhinaca kale Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay kursiga xildhibaanimo mar labaad iyo Soomaali kale Ilhaan Cumar oo haweenay asalkeeda ahayd Soomaaliya ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga Kongareeska Mareykanka ee laga soo doortay gobolka Minnesota kadib markii ay ka adkaatay musharaxii la tartamayay Ilhaan oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ka guuleysatay ninkii sida weyn loo maalgeliyay ololaha doorashada ee xisbiga jamhuuriga Johnson doorashadii ka dhacday degmada shanaad ee gobolka Minnesota sida ay saadaalisay warbaahinta Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa ku guuleysatay kursiga Kongareeska ee degmada shanaad ee Minnesota iyadoo la tiriyay 90% codadka la dhiibtay ayay Ilhaan Cumar heshay 65% codadka ku dhow halka musharax la tartamayay ee Johnson uu helay codadka gaaraya 26% madaxweyne Trump iyo xisbiga jamhuuriga ayaa si weyn uga horjeeday dib u soo laabashada Ilhaan Cumar waxaana aflagaado joogta ahi ku hayay madaxweyne Trump balse mar kale ayay dib u soo laabatay weliba codad aad u fara badan ayay heshay isla markaasina awood cusub ayay la soo baxday Trump ayaa halkaasi niyad jab ka qaaday